عبد الرحمن دادال أن لموچين كرسان مركو هرا أشيغي أيو دي كموچي مركو SNMT ولسو دقالمي مدحدة دي فهمي وايو يكس كوچيستي نوحو مركا عليسكا ساري قضياشا مدحدة قابيتكا إنو مارت كوتيرسادو إنو حالكا مارت نبت قليا دا سيد الوهي للها وكوك عانسيو إنو مارت إياكا كدكتو تير تاسو واقا دنبانا دلين دونتا إنو بورمي آدو إساقو أو شرعياً odayaashani aanay wali maarati ergada ku shireysay boorime aanay wali dastuurka ku lahayn iyakoo magacaya xil gaar ah oo ay ku qabtaan maarti arimahan way isaga waxa doortay baarlamaankii SNM ayaa madaxweynanimada labadii sano oo ansixiyay halka waxa arkayse maarati in xataa madaxdi golaha dhaxaysay madaxdi isaga ku xigtay aynaanay maarati u arkeen sidoo wuxuu wado hase yeeshay isaga uu ka doorbiday إن SNM تنو عانا دالك لوغا قاتو إن شعبيغ الغوري جيو تلادي عرينتي سياس بونا إن تدحتغي إساقي أودياشي ودي بي مستقبل كيسي إيا مستقبل كي دالك أودن أو مارتي بوريمي أيو مارتي كوري جي إن عرينتا سواشو وينا مركا ميشا تالاو حاوي حدو هر إيا هبين صباح إيا قلب وسا أوردي أمر كبالا قلب حي أمر قاريغا لغدغي أمر هادالك اللو ديدي أمر علال لغفري waxa su'aasha weyn ee umada Soomaaliyeena dhaxdhigaya waxa weeye muxuu khalada uu sameeyay Cabdiraxmaan oo uu ku galabsaday waayo SNM dhaqan dimuqraadiya bay lahayd oo labada sano ninkii hayaaba ka kala u gudbin jiray muxuu ku gasbaday labadiisii sano inay socon waayeen waxa su'aasha weydiinaya Maxamed Kaahin oo ahaa wasiirka difaaca ee waqtigaas oo wasiirka arrimaha gudaha maanta haka jawaabayso waxaan weydiinayaa wasiirkiisa arrimaha gudaha wuxuu ahaa Saleeban Maxamed Aadan gudoomiyaha guurtida Soomaaliland ayaa ahaa haka jawaab waxa Cabdiraxmaan dhibaatooyinka uu ku kasbaday arintaa in Muuse Biixi madaxweynaha maanta wuxuu ahaa ragga ugu awooda badan maaratay mujaahidiinta oo ciidamada iyo magciisa aad ugu xiraa haka jawaab Cabdiraxmaan ku kalabsaday dhibaatooyinka inta tirada eeg Xasan Ciise wuxuu ahaa madaxweynaha ku xigeenkiisi waxa weeye ninka loogu badin karo inuu aqoonta dhabta iyo xogta dhabta wax badan ka ogyahay waxaan ka codsan lahaa inuu umada soo hor fariisto waxa Cabdiraxmaan taariikhdi looga masaxay looga dhigay inaanu SNM wax weyn ku lahayn isagoo aabihii Soomaaliyeena maxay tahay ka jawaabo waxaan marti uga ahay Axmed Jaambiir Suldaan oo wasiir u ahaa inuu isaguna bal ka jawaabo dunuubta waaweyn ee Cabdiraxmaan galay ee uu ku kasban waayey dadaalkiisii ka dhigay xumaan oo isagoo ciil iyo caro damiyaha qanaalsan uu kaga baxay Boorabe maxay tahay taariikhda Cabdiraxmaan muhiimad gaar ah waxaan u siinayaa waayo waa udub dhexaad ka khilaafaad dambe oo fara badan oo regaadiyay Soomaaliland iyo wada jirkeeda iyo wada socodkeeda waad ogtihiin oo xukuumaddii cigaal Dir Xaaj Suway diideen inay la shaqeeyaan oo kama qayb galin waxaa ku xigtay oo kala dagaal sokeeyay ummadii shalay mid ka wada ahayd ee isjecelayd ee cadawga kaliya lahayd ee meel wax wada ridaysay maaratay la iskaga horkeeno dhiiggoodii la xalaal la iskaga dhigay dagaalkaas oo kaliya waad ogtiino kumaan kun baa ku dhintay burbur li xaal la moodiyo maal baa ka dhacay dhalinyaradeen maanta mustaqbalka dalka aan uga tageyno haddii haliyeygoodii geesigoodii aan loo sheegin haddaan khaladaadkii dhacay la sixinay meesha laga saarin biri difaaca dalka muxuu ku koryaa oo uu higsanayaa haddii hoggaamadii lahaa raggii horoo dhan ee siilaanya lahaa maxaan dhahaa dee raggii uu soo wada halgamay lahaa haddaanu maaragtay taariikhdoodii wanaagsaneed ay ka cayaareen halganka aanay habeen.